بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. عشر كو حكو سابسيني هاي chemical examination وحاسو جيديني يعني عبد الرحمن علمي عليها هدان عشر كو قدق له عشر كو روحان كغسو هدان لي physical examination باريثان كايدا قيب تا عرقتي دلو قباريو وصدح قيبة كومنيت كالر كاميدا بكا كايدا كاليري تيغا اما صافي اهنشاها كايدا ايضا لباريو ايو kaadina ur leedahay odor saddexdaas qaybood baa fiisikaalka hoos yimaada kiimikaalka casharkiisana haddaan isla arkayna insha allah haduu ilaahay raad chemical examination waa in kaadida loo baara hab kiimikeed iyadoo la adeegsanayo unan strip ama dipstick sida sawirka soo ku cad chemical examination waxa la yidhahdaa in kaadida loo baaro hab kiimikeed iyadoo la adeegsanayo unan strip kaadida iyadoo loo adeegsanayo ama dipstick la yidhaahdo sida sawirkanba ku cad kaadida waxaa la gelinayaa stripkaas tobankan kala ama tobanka qaybood ka kooban iyadoo la ogaanayo qayb walba mid magac ay qaabilsan tahay ama qayb ay qaabilsan tahay qayb walbana ay tilmaamayso wax gooni ah marka qayb chemical examination marka la sameynayo waxaa la isticmaalayaa stripkaas dipstick la yiraahdo ama urine strip la yiraahdo urine strip ama dipstick urine strip waa strip saa u jeedinba waa stripkaas tobanka kalar ka kooban una samaysan qaabkaas qayb walbaytana ay qaybta kale aysan ku dheganayn ay ka go-an tahay kaadida la dhexgeliyaa kadibna isbeddelka kalareed baa loo qoraa urine strip ama dipstick waa strip ama ul ay ku safan yihiin toban waxyaalood oo hab kiimikeed loo sameeyey ujeeduduna waxa ay tahay in tobankaasi kaadida laga baaro ujeedka stripka loo isticmaalayo ama kiimikaal ahaan loo isticmaalayo waa in kaadida laga baaraa tobankaas shay inay ku jiraan oo kaadida laga helay tobankaas shay mid ka mid ah haddii uu jiro ama haddii uu kaadida markaa ku jiro waxaa dhacaya isbeddel midabka ah color change baa dhacaya tobanka waxyaabood ee stripka ku taxan mid ka mid ah haddii kaadida laga heli karo ama kaadida uu ku jiro isbeddel baa dhacaya xagga midabka ah lagu garanayo inuu midka uu jiro urine stripku wuxuu ka samaysan yahay tobankan waxyaabood tobankan waxyaabood buu urine strip ka samaysan yahay maxay kale yihiin marka leukocyte oo ah unugyada cadcad ama unugyada difaaca jirka ee la socdaan kaadida nitrate oo tilmaamaya in kaadida bakteriya ku jiro urobilirugin oo tilmaamaya xaaladay elevated tahay ama ay sarreyso laba miligram ay ka badan tahay baadisiliter tilmaamaya in beer xanuun uu jiri karo brotein oo tilmaamaya in kaadida brotein la socdo qaas ahaan brotiinka albuminka la yidhaahdo BH-ka oo ka hadlaya power of hydrogen la yiraahdo tilmaamaya kaadida inuu acid tahay ama kaadida ay base tahay blood oo tilmaamaya unugyada cascas ee red blood cells-ka inay kaadida la socdaan specific gravity oo ka hadlaya ama tilmaamaya dilution power of the kidney kelida sida ay wax u kala barxayso kaadida concentrate-ka iyo kaadida aan concentrate-ka dilute-ka ah isku boos u istageyna kuu kala tilmaamaya ketone oo tilmaamaya maadada ketone-ka inay kaadida la socoto dariiqada badanna ay kaadidu kusoo geli kardho khaas ahaan haddii qofka sonkor la daaweyn waayo ama sonkor sarreysa uu qabo in kaadida ketone lagu arki karo ama haddii qofka uu yahay qof gaajaysan oo carbohydrate low carbohydrate diet uu yahay carbohydrate-ku uu ku hooseeyo cunadeedu ama cunada qaadashada carbohydrate-ka ama qof gaajaysan hadduu yahay ketone laga heli karo bilirubin oo tilmaamaysa bile pigment midabka bilirubinta ina kaadida la socdo qofka in dhacaseeya uu qabo ku tilmaamaysa glucose oo ka hadlaysa in qofkaas xanuunka macaanka uu qabi karo oo sonkor ay kaadidiisa la socoto marka tobanka waxyaabood mid walba wuxuu ka hadlaa mid walba hadduu ku jirana tusaale ahaan hadduu sonkor ku jidho isbeddel xagga midabka dhacaya oo ku tusinaya in kaadida sonkor la socoto marka casharka wuxuu ka hadlayaa qaybtan hoose tobankaas shay mid ka mid a haddii uu jiro waxaa dhacaya isbeddel midabka ah color change baa dhacaya insha allah waxaan u arkaynaa midka koowaad oo loo yaqaano leukocyte leukocyte waa unugyada cadcad ee dhiigga waxa ayna jirka ka difaacaan cudurada leukocyte-ku unugyada cadcad ee dhiigga waxayna jirka difaacaan cudurada kaadida oo lagu arko tiro badan oo w b c ah white blood cells badan kaadida lagu arko ama leukocyte waxay tilmaamayaan caabuq ama infection kaadi mareenka ah inuu jiro u t i urinary tract infection inuu jiro bay tilmaamayaan haddii tiro badan oo unugyada w b c ah kaadida lagu arko waxay tilmaamayaan in caabuq jiro ama kaadi mareenka inuu xanuun ka jiro urinary tract infection inuu jiro u t i inuu jiro tilmaamaya marka leukocyte badan haddii kaadida lagu arko micnaheedu waxa weeye
inay difaac ku jiraan unugyadaas halkaasna ay xanuun ku jiro ayna ku tilmaamayaan in ay jiri karo kaadin mareenka inuu caabuq ku jiro xanuun inuu ku jiro kaadin mareenka okay marka leukocyte istiriibka markii aad kaadida gelisid oo la gaaray xilliga natiijada xilliga waqtiga jawaabta laga qori lahaa markii la gaaro istiriibka kaadida la geliyo leukocyte-ku waxaa soo baxa 5 midab midkood leukocyte-ku waxaa ku soo bixi kara 5 midkood baa ku soo bixi kara in kaadidu ay negative tahay aysan leukocyte-du la socon in trace uu yahay oo xoogaa yar la socdaan wax yar inay kaadidu ku jiraan 2-3 meelaha ay ku jiraan hal balas oo ku tilmaamaysa fiildiga inay ku jiri karaan tiro u dhaxayn kara 1-9 laba balas oo moderate ah oo tiro ka badan 11 tiro ka badan inay ku jiri karo leukocyte unuga WBC la socon karaan kaadidaas 3 balas oo tilmaamaysa in ka badan 4 WBC inay kaadida la socon karaan midab ahaan saan u muuqanaya istiriibka jawaabta soo baxaysa negative waa midabkaas ku soo baxay haday kaadidu ay leukocyte ku jirin trace waxa ku soo baxaya midabkaas halka balas midabkaas ku soo baxaya labada balas midabkaas ku soo baxaya saddexda balas midabkaas ku soo baxaya marka si fiican inaad ula socotid oo aad waqtigiisa ku qodidna waa laga rabaa midabada soo baxaya waa 5 midab negative ka midabkaas trace ka midabkaas halka balas midabkaas labada balas midabkaas ku soo baxaya saddexda balas midabka binkiga ah gudud xigeenka ku soo baxay and read at 2 minutes laba daqiiqo lagu tala galay in leukocyte-ka lagu akhriyo laba daqiiqo wixii ka badan jawaabta lama qoray negative-ka jawaabta soo baxa ayadana laba report gareeyay analytic sensitivity-ga baaritaanka xagga wax la yiraahdo u nuglaanshaha jawaabta intu soo qaban karo strip-ku 3-5 WBC buu soo qaban karaa strip-ku haday ku jiraan okay marka qaybta labaad baa u gudbayna nitrate ama nitrate-ku nitrate ma aha waa nitrate maadada nitrate oo xaddi badan kaadida laga helo waxay muujinaysaa caabuq kaadi mareenka ah oo ay bakteeriya sababtay maadada nitrate-ka oo xaddi badan kaadida kaadida laga helo waxay muujinaysaa caabuq kaadi mareenka ah oo ay bakteeriya sababtay marka strip-ka la geliyo kaadida oo la gaaray xilligii natiijada nitrate-ka waxaa soo baxa labadan midab mid ka mid ah soo baxa nitrate-ku asagu jawaabtiisa laba mid baa soo baxda marka strip-ka la geliyo oo waqtigiisa la gaaro labadan mid baa soo baxa maxaa soo baxa either negative inuu yahay uusan nitrate la socon oo se bakteriya kaadida isugu jirin ama positive inuu yahay oo nitrate oo kaadida uu ku jiro bakteriyana tilmaamaya ma dhacdaa marka ayadoo nitrate uusan kaadida ku jirin in bakteriya loo arkaa way dhacdaa jawaabtu waa haa waayo waxaa jiri kara bakteriyooyin aanan lahayn enzymka nitrate reductase aan lahayn oo aan nitrate-ka nitrate u bedeli karin baa jira oo kaadida soo raaci kara urine strip-ka markii nitrate-ka la geliyo labada calaamad baa kusoo baxaya inuu negative yahay midabka kusoo baxo ama inuu positive yahay waxaa lagu akhrinayaa 6 ilbiriqsi oo dhigmata 1 daqiiqo gudahood baa lagu akhrinaya urobilirubin marka uu burburiyo maadada beerka marka uu burburiyo maadada bilirubin waxaa ka dhashay urobilirubin waxaana kaadida iyo saxarada soo raaca qiyaas yar si ay midabka jaalaha u siiyaan haddaba xaddi badan oo urobilirubin ah haddii kaadida lagu arko waxaa jira dhibaato dhanka beerka haddii xaddi badan oo urobilirubin ah kaadida markaas lagu arko waxay tilmaamaysaa xaddi badan oo ah dhanka beerka ah in waxa ka jira dhibaato ka jiro marka strip-ka kaadida la geliyo oo la gaaro xilligii natiijada urobilirubin waxaa soo baxa sida tan 0.2 mg/dL 1 mg/dL 2 mg/dL 6 mg/dL 8 mg/dL tirada 0.2 ilaa 1 haddii ku soo baxaan waa normal laakiin 2 iyo 6 iyo 8 hadii la gaaro tiro badan bay tilmaamayaan urodibstiga urobilirubin waa sida tan 0.2 midabkaasuu leeyahay 1 midabkaasuu leeyahay 2 midabkaasuu leeyahay 4 midabkaasuu leeyahay 8 midabkaasuu leeyahay waxaa lagu akhrinayaa 6 ilbiriqsi read at 6 seconds 1 daqiiqo lagu akhrinayaa tirada caadiga normalka maxaa weeye marka normalka caadiga ah waxaa laga waraa 0.02 ilaa 1 mg/dL waa normal in kaadi laga heli karo sidoo kaleeto waxaan qaadanaynaa strip-ka qaybta 4aad protein badan oo kaadida lagu arko
waxaa sababi kara waxyaabo badan, waxaana ka mid ah caabuqa ku dhaca kelyaha. Protein badan oo kaadida soo raaca waxyaabo badan baa keeni kara, waxaana kowka ah sababi kara caabuq kelyaha ku dhaca. Kelyaha ma soo daayaan proteinka ilaa in uu jiro xanuun ku dhaca kelyaha mooyhe. Nooca ugu badan ee la soo daayo waa albumin. Kaadida inta badan nooca ugu badan maadaama uu ka molecule-kiisu ka yar yahay kuwa kaleeto, plasma proteinka asaga uu molecule yar yahay, asaga kaadida soo raaca inta badan nooca badan la soo daayo waa asaga. Proteinka marka la gaaro waqtiga natiijada, waxaa loo tabiyaa sida tan. Waxaa natiijada loo sheegaa sida tan: in protein isugu ku jirin oo kaadida negative ay tahay, trace wax yar inaan la socdaan, hal balas inuu ku jiro, laba balas inay ku jiro protein ah, saddex balas inuu ku jiro, afar balas in la socoto, micnaha 100, 200, 300, 600 inay saas kala protein ah milligram basis inay ku jiraan kaadida la socda. Natiijada markii proteinka la baahinay ama natiijada la qorayna, negative-ka midabkaas weeye jaalaha ah, trace-ka midabka cagaarka weeye, cagaar xigeenka doogga ah, halka balas 300 milligram buu tilmaamayaa per deciliter, labada balas 100 milligram buu tilmaamayaa per deciliter, milligram per deciliter, saddexda balas 300 bay tilmaamaysaa milligram per deciliter, afarta balasna 2000 buu tilmaamayaa milligram per deciliter. In la socoto midabadaas marka ku soo baxaya, midabka soo baxa ba la barbar dhigaysa stripka midabkiisa, hadduu saddex balas u ekaado, saddex balas baqolaysa, micnaheedu tahay 2000 milligram per deciliter oo protein ah inay kaadida ku jido. Kaadida waxaa lagu akhrinayaa stripka proteinka markii la akhrinayo 60 ee biriqsi, negative-kuna waa normal waxba ku jirin. Insha Allah haduu Ilaahay ilaahay casharka intaasu nagu egyahay, waa casharadeena dambe iyo 6 qaybood oo dhiman anagoo dhamaystirna insha Allah haduu Ilaahay iraahdo, hamoogaanina la socda casharka insha Allah haduu Ilaahay.